saxiixa cusub ee Manchester United ee Anthony ayaa u muuqda mid ku dhibaatoon kara horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo uu kala kulmi doono culaysyo badan oo kaga imanaya taageerayaasha iyo warbaahinta si la mid ah Jack Grealish iyo Harry Maguire. Weeraryahankan oo reer Brazil ayaa waxa Manchester United ka soo bixisay lacag dhan 85 milyan oo ginniga sterliniga kooxda Ajax baan ay lacagtan jeebka ugu shubtay. Anthony ayaa noqonaya saxiixii afraad ee ugu qaalisanaa taariikhda Premier League. Jack Grealish, Romelu Lukaku iyo Paul Pogba ayaa kaalmaha ugu horeeya ku jira. Erik ten Hag ayaa u doortay Anthony inuu noqdo weeraryahanka kooxdiisa maadaama labadii sano ugu dambeeyay uu tababaro ugu soo ahaa naadiga Ajax. haddana wuxuu doorbiday inay Old Trafford ku bahoobaan. Difaacii hore United Rio Ferdinand oo ka hadlaya dhibaatada uu Anthony kala kulmi doono horyaalka Premier League ayaa carabka ku adkeeyay in qiimaha qaaliga iyo lacagta badan ee laga soo bixiyay ay ku noqon doonto culays lixaad la ciyaartoyga sidii ku dhacday Jack Grealish kadib markii kooxda Man City ay 100 milyan oo ginni kaga soo iibsatay Aston Villa xagaagii hore balse 39 kulan oo saftay u dhaliyay 6 gool oo kaliya caawiyana ka ahaa 4 gool. hadda Jack Grealish waxa uu ku guuleystay horyaalka Premier League xil ciyaareedkii hore markan uu faraxsan yahay niyadiisuna way degan tahay wax culaysana kuma haysan lacagtii badnayd ee laga soo bixiyay laakiin ciyaartoyda way ku dhacdaa oo culaysyo badan ayay ku noqotaa marka lacag badan lagu soo iibsado kuma ciyaari karaan xorriyadda ay markii hore ku ciyaari jireen ayuu Rio Ferdinand yidhi. isagoo Anthony si gaar ah uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi jamaahiirtu waxyaabo badan ayay hilmaamaan. Anthony iyo ficiisuba waxay leeyihiin mustaqbal ifaya oo ay asaagood kula tartami karaan ciyaartoyguna waqti iyo xilli ayuu u baahan yahay uu kula qabsado kooxda. si kasta ay ahaataba Anthony waxa la filayaa inuu kulankiisii koowaad u ciyaaro Manchester United maalinta Axadda oo ay ballansan yihiin Arsenal.